waxaan noo taalay maanta tacsi baa noo taalay waxaa dhintay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka allahu naxariisto waxaan horta marka hore samar iyo iimaan dhammaanteen allahina ka siiyo waxa weeye ummadda gobolka bari gaar ahaan puntland oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii waxaa kaloo leenahay ilaahay ka baryeenaa cudurkan koroonaha waxa weeye horta waxaa la rabaa culimmada kolley dee waa ballansanayn laakiin maantoo kale inay masaajidyada waxa weeye laga quluudo ilaahay laga baryo baa loo baahan yahay haddaan ilaahay loo noqon khatar baa lagu sugnaanaya ilaahay waxaan ka baryeenaa inuu noo fududeeyo ciddii xanuunsana ilaahay ka dulqaado waxa weeye ilaahay waxaan ka baryeenaa inuu intii caafimaad qabtana ilaahay u tahay inuusan ku ridin wixii hadda dhiban oo cireer ku jiran ilaahay u fududeeyaan ka baryeenaa cudurkaasu cudur xun weeye ilaahay baa naga saari kara cid kaloo naga saari kadhaa ma jiro ilaahay baan ka baryeenaa inuu naga saaro marka kulligiin waxaan leeyahay dadka waxa loo baahan yahay haddana dhakhaatiirta dhakhaatiir baaba u badan tihiin oo meelo badan baa laga taabtay kuliyadaha waxaan leenahay face maskiga hala xirto war cudurkaanu waa cudur jira weeye soomaalida hadda waxay tiraa annaga muslim baa nahay oo nagu dhici maayneed war waxaas waxba kama jiraan war wixii ilaahay ugu qadaro dhan waa ku dhacaya laakiin taxadar baa lagu faray war adugu waxaa samaysaa face maska ha xiro saaxiibka ha ku neefsan iska ilaali faraha mararka qaybtooda wax gasho hadda waxaan yidhi haddaaya halkaas bahashii faraha lagu dhibcinayo doctoorka muu keeno qofku soo gelayaba loogu dhibciyo aada bay muhiim u tahay sababto haddayna inagu taxadar samayn haddii yaa ku taxadar samaynaya marka aduu dhagaxyo cirka kaaga soo dhicimayaana ilaahay bari taxadarna samee.